السلام عليكم عاو انت انا حفلتي او غودغلين هورتا دمانتي وا ادين سلامي سلام كبعدي وها عاو هلك انا كسو دوين دونا مشرحين دي وينا عبد الرزاق جامع جنغلي مركا مردونا اسغا سو غلي دونا مركا وحنا دين لا هي بل انو غعم فرن كسو دوينو وصرحي ولي سلانتي أيو كجرا أيو سو دوينتي دادوينا أيو سمينا ينعاو انتي نوحا دان اوكو دقلين هرتو حاقو رأي فرطانكي حفلت دا مركا اوو رأي سبحان هل كان اوو يردونا سيدا اسلامك عادة دين اسلامك عادة مرول باب ميل سوية عادة اسلام اي سوية مادا نوحا واجبة ان لسو حسوسيو مارتي ايداها قرانكا ايو حوغا لك عفسة ان لغو درو خد دانو حاقو يلا الشيخ عثمان سعيد حرسي الشيخ عثمان كسودو ميكروفونك أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صدق الله العظيم والله انت كذب ان شاء الله لا بد استحضره بين حسسنا ان شاء الله وحير مركه او هريسا امه دمال سكوت ما دو وحي اسحس الساعه بسد الله سبحانه وتعالى قف كستا او الهي كبقى وحو بالله وفضيا الهي قراك سكليه ومن يتق الله يجعله مخرجا قف كست الهي كبقى وحو الباب الهي الباب الهي وفرا عيث الى القران كليه ومن يتق الله يجعله من امر يسرا قف الهي كبقى وحو الهي وفودين هي اسغنا ولذلك مركا اساسا مركا قف الباب وحا لغا دونيا ان مركستا وح كستا او قبانيو inu qabto iyadoo ay ku jirto laabtiisa absid ila subhanahu wa ta'ala ma sha Allah ajri hasanad ilahi ka siyo mas'ul usman saeed hirsi hadderna wali waxaanu ku sii gudu jirnaa dhamaan waxaan ku sii gudu jirnaa barnaamijkeena xafaldi musarrah abdul saqdan kale okay haddana waxaan u yeelaya general abdullahi abdi ما يا أدير عبد الله عبدي نور فرعد أدير كسر دوا ميكروفون بسم الله الرحمن الرحيم أتكم مين بيري هذا المدة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لما قام قابي ياشا إيو أنت كسر غيب شيء برشلة غيبه هذا كله دوان آدي أدبات أمهات سنتين aan sida aynu ognahay oo ino muuqata halkan wax inu ku soo dhaweeyneyna Abdirasaaq Jaamac Janagale waxaan u maleeynayaa aniga nin cusub ma aha haddii idinkaydii cusub yahay hawl badan baan wada qabannay aad iyo aad nimaan ugu kalsoonahay oo aan aqoon siyaada oo leeyahay xilkaasna ka soo bixi karayo way sida aan ila iyo intaan had ka ogahay Abdirasaaq waxaan leeyahay ku soo dhawow Columbus waa magaaladaadii aad deganaan jirtay hadda inkastoo aad naga guurtay haddana maanta haddaan ku soo noqoto aad wax noo sheegaysid inaad musharax tahay u tartamaya Puntland soo dhawow wax soo dhawaynayna boqolkiiba boqol baan ku soo dhawaynayna aad iyo aad baan ku soo dhawaynayna ku soo dhawow Columbus iyo intee aad tiqineed inaadan qoonba oo halkan caawa fadhida intaa waxaan ku darayaa waxaan u maleynayaa
waxyaabo badan baa jira baahiduna way fara badan tahay qofku haddii uu shaqsiga mujaraca ahi waxyaabo badan buu u baahan yahay af iyo adin iyo adduunyo intaba waa u baahan yahay inagu food siin mayno oo intaynu ugu ridno malihiin codkayga wakaa laakiin waxa uu inooga baahan yahay aan ugu dadaalo intii ilaa iyo xad intii tabarteenna ah wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa hagaag maasha allah adeer farcade okay caawa in badan baa waxaan ka sheekayn doonaa horta musharaxa iyo cabdirasaaq horta muxuu soo qabtay xaggee cabsaaq xagguu ka yimid bal intaanan waxaa dhan loo gudbin ama aan loo gudagelin bal waxaanu sii wadaynaa odayaasheennii ama dadkeenii dee ahaa dadka maa dadka ugu waaweyn ama waxgaradka dhammaan aqoon-yahanada dhammaantood qof walba intkaan ugu yar waxaan markaa isaguna aragtidiisa wanaagsan iyo fikirkiisa ayaa intaa cabaar kaga dhegeysan doonaa haddeerna waxaan u yeeri doonaa jeneraal saalax xasan jaamac saalax liif oo kasoo shaqeeyay in badan dowladii federaalka ee soomaaliya jeneraalna kasoo ahaa saalax adeeb kusaloo asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu salaanka bacdiye waxaanu caawa halkan dadkan sharafta leh oo reer ohio isugu yimid inaynu taageero cabdirasaaq jaamac janna gale markii waddanku burburay dadka ku nool aaggaas puntland dadkii ugu tirada badnaa oo waqooyiga ameerika yimaaday ahaayeen waxay barteen sida loo nool yahay oo adduunku u nool yahay sharci wuxuu yahay kala dambeyna waxay tahay arrintaa iyadaa dad tiro badan oo aqoon-yahanna ayaa u kacay waxay tageen puntland wax badan oo badan bay ka beddeleen waad ogtihiin puntland balaayooyinka gobollada qaarkood ka jira kama jiraan sababtoo ah waa the same ethnic aan soomaali ku idhaaha waa isku dad dad isku dada weeye waxaa weeye marka arrintaa iyada ah waxaanu rabnaa inaynu inaguna sii xoojinno waxaanu rabnaa tartanku inuu bato inagu ka oo ahaaye ahaan cid kasta oo tiraaha waa isharaxaya waa soo dhoweynaynaa sababtuna waxay tahay waxaan dhiirigelinaynaa waa dimuqraadiyadda baanu rabnaa sababtaas awgeed ilaa wa ilaa waxaa weeye waxaynu dhiirigelinaynaa inuu waddankaasu afar madaxweyneoo la doortay baa soo maray sooma garan hadda midka loo socdaa waa kii shanaad waxaa soo maray cabdullaahi waxaa soo maray cadde waxaa soo maray faroole waxaa soo maray gaas oo hadda u dambeeya kan soo socdaa maasha allah jeneraalkii ayaa jeneraal saalax xasan maasha allah qudbad fiican ayuu halkan ka jeediyey waxaan kaloo halkan ku xujin doonaa ambassador cabdikariim cali cumar ambassadorkan dee kororeer colombos idinma sharaxaya cabdikariim aan umaleynaya kulli dhammaantii ma wada taqaanaan cabdikariim kusoo dhawo mikrofoonka bismillaahi raxmaan raxiim waa idin salaamaya kulligiin waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo guddigii ama dhallinyaradii iyo gabdhihii isku soo abaabulay ama isku soo dubariday xafladdan quruxda badan ee loogu talagalay in lagu taageero cabdirasaaq jaamac janna gale waa u mahad celinhaya marka xigta waxaan rabaa inaan tilmaamo cabdirasaaq waa nin aqoon-yahana sidii hore loo xusay wax weyna tari karaa geedi socodka siyaasadeeda nodol maaha puntland keliya soomaaliya guud ahaan marka sidaa darteed waxaan rabaa inaan waxaan usoo istaagay inaan taageerno
anigu qofaana taageero markaan fiirino arimihiisa iyo waxbarashadiisa iyo aqoontiisa iyo experience uu leeyahay waa nin ka baxi kara inuu hoggaamiyo Puntland taasoo wax ka tari doonta mustaqbalka in Soomaaliya ay ka baxdo habacsanaanta iyo dhibaatada iyo aafada haysata marka taa markaan ka dago waxaan rabaa inaan xuso election waa fiican yahay dimuqraatiyadu waa fiican tahay waxa muhiimka la rabaa in laga hadlo waxa weeye dhibaatada dalka haysata in laga hadlo Cabdirasaaq marka waxaan aaminsanahay inuu xogaal u yahay Soomaaliya sidii loo badalay dhibaatada haysata dalkiisu yahay marka waxaa loo baahan yahay dad waxa afka qaraad lagu yiraahdo dynamic ah oo ka saari kara Soomaaliya inay ka cifato dhibaatada iyo gurnimada ay ku jirto marka taas shaki badan igama jiro inuu wax weyn ka qaban doono uusan ku ekaan doonin horumarinta dhaqaale iyo siyaasadeed ee Puntland ee uu gudbi doono Soomaaliya wax weyn inuu ka tari doono Puntland waxay soo jirtaa daana khaldan 18 sano 19 sano wax weyn baa la gaaray Soomaaliya inteeda kale waxaasan waxaa loo baahan yahay in laga baxo dhibaatada waxa muhiimkaasi waxa weeye haddii aan dal kala dhisin state kaliya waxa ma noqon karo xaqiiqadu taas weeye sababtoo ah waxa weeye dadka Soomaaliyeed waa dad wada dhashay waa dad qoys marka la fiiriyo haddii marka Puntland laga helo hoggaan fiican way fiican tahay horumar iyo hoggaan laga helo laakiin mar walba waxay ku xiran tahay in Soomaaliya ay ka baxdo dhibaatada haysata iyo siyaasada xumada haysata iyo dhaqaale xumada haysata iyo qaranimadaadii wad muddo in lagu tumaray maalin walba marka Cabdirasaaq hawl weyn baa u taala sida odayaashii odaygii hore jeneraalka uu yiri waa laga marmaa in taageero af ah iyo mid dhaqaaleba in la siiyo marka waxaan ku soo xirayaa waa aaminsanahay inuu wax weyn qaban doono waana aaminsanahay hadduu tarto marka la fiiriyo aqoontiisa iyo experience uu leeyahay inuu wax weyn ka bedeli doono Puntland una gudbi doono Soomaaliya sida awgeed Cabdirasaaq soo dhawow mas-uuliyad weyn baa ku saaran Ilaahay ha kula garab galaan leena marka haddana waa Cabdiwaaxid Maxamed Xasan Colonel Cabdiwaaxid ku soo dhawow mikrofoonka bismillaahir rahmaanir rahiim waa yaraha hargabaysan xiraal la ahaada waa salaamaya xafladda sharafta leh iyo dadka soo abaabulay dhammaan tiin waxaan gaar u salaamayaa musharaxa madaxweyne mustaqbal maamulka goboleedka Puntland isimada nabadoonnada aqoon-yahanada hablaha sharafta leh iyo dhammaan dhallinyarada isugu timid meesha aniga waxa layaa Cabdiwaaxid Maxamuud Xasan in sarkaalo kasoo shaqeeyay meeshaan ahay qaasatan Puntland federaalkana wan kasoo shaqeeyay waxaana ka imid hadeer sanad iyo samtin baan kasoo maqnahayo dee qurba joog ma ahayno waa dhaweyd baan idinku soo biiray idinna waa idii warhayaa dalkina waa u warhayaa waxaan leenahay horta musharaxa hanbaliyo qofka hadduu intuu wax barto waxbarashadiisa iyo waqtigiisa damca inuu uga faa'iideeyo dadkiisa inuu ku noqdo horta waa wax guula oo waa wax qofku loogu hambaliyeeyo looguna duceeyo sidii odayaashiiga horreeyay ee sheegan inagu wuxuu inooga baahan yahay inaanu ducada la dhinac istaagno sababtoy tahay gidigeen cod bixin maynu ka noogu dheereeya waxa laga yaabaa qof xildhibaan oo soo baxay inuu ku xiran yahay ama la hadli karo ama taleefan u diri karo aragtidiisa marka uu ka gadi karo ama ka dhaadhicin karo laakiinse waxaa ka muhiimsan dad islaama baynu nahay inaanu qofka u duceyno qodobka labaad oo muhiimka waxa weeye dhaqaalaha waddankii hadii la tago baahi badan baa jirta hawl baa jirta qarash baa baxaya in qofka la iska diro layaa waan ku taageersanahayna micna samayn maysa qofka in lala dhinac istaago hiil iyo hooba ducadu iyadoo ay u weyn tahay oo aynu Cabdirasaaq janna gale dhinac istaagno oo aynu maantan daano kii na anfaca dadku waxaa laga yaabaa inta badan isbeddel wanu iska jecelay laakiinse war isbeddelka mid kayr qaba ilaahay ha inooga dhigo oo mid ayna anfaca ilaahay ha inooga dhigo inta badan kuma daro laakiinse maanta waa inaynu ku daraa oo aan rahna isagana ilaahay ha guuleeyo annagana mid mustaqbal iyo aragti fog loo jihaya ilaahay ha ka dhigo intaas waxaan ku soo koobayaa musharaxadiisa hal dardaaran oo dalkii ah
baan u raacinayaa sababtoo ay tahay dardaaranka xuquuq waran weeye iyo xuquuq gaalnimo waxaad ku waramaysid haduu guuleysto biidnillaahi kariim waa guuleysanayaa laba qodob baan anigu kaala dardaarmayaa cabdirasaaq qodobka labaad inagu horta qolqol joog iyo qurba joog baynu kala nahay qolqol joog laftigooda dhibkoodana waa wataan qurba joogna waa wadataa dhegtaada ayaa la qabsan dadkan ayaa lagaa kala xigsan waxaan umaleynayaa waxa garadkii oo dhan waa hadleen xagga qaybta dumarka aynu gelaynaa waxaan halkan uga yeelaynaa casiise aadan xirsi casiiso ku soo dhawow بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم دمان دوينها شرفت العاو هل كان سوي مد وايد السلام يا رجل الضمربة عاو هل كان وحنا نسوق نمت ونسو صوب ذقرحنا هو سو ذا اللي بسنين نكسو اللي وينه ولا الكيو عبد الرزاق جامع شلنا قالي عبد الرزاق وحنا كلنا نسوق دوو وحنا نقول نقترسن إن واقو تاجرينا وأنا ما ركتي وقرب تاجرنا هاي يلاهينا وحنا كعب برينا بوش أدرك تدينا تجارتي midda kale iska musharxiinta way dadan musharax way iska soo ordaa laakiin Cabdirsaaq waxaan ku kalsoonahay inuu u qalmo inuu yahay 30 sano burburka nin siyaasadda iyo dhibaatooyinka dalka iyo wax walba nin uga waayay araga muddooyinka dambana hadda buu talan joogay marka uma tilmaamayno waa u qalmaa waana ku soo dhaweeyneena waxaan marka kuleena Cabdirsaaq musharxiintu markay tartamayaan balama badan ay qaadan haddii markay booskooda gaaraan wax ka socdaa ma leh waxaan rajaynayaa ballamada aad qaadin inaad fulisiin haasatan haweenka xaqooda inaad iska duudid hadii Ilaahay kugu guuleysiyo iyo haddii haweenka taageerta xaqooda siisid waliga xukunkaaga ma dhacay dariiqa xaq oo xalaasha ku socolaysa marka saa ugu saa iyo nabadeed ma sha Allah asiso wow arintii ay ka hadashay arin wanaagsan ayay ahayd haddana waxaan ugu yeeri doonaa gudoomiyaha sportiga Fuad Abdi Cali ay Soomaalidu u taqaano Fuad Baqbaqani Fuad ku soo dhow mikrofoonka Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh dhamaan martida sharaf salaamaysha isugu timid rag iyo dumar baa idin soo dhaweynaya waana mahadsantiin saa soo qayb gashan anigu waligaa mikrofoonka ma hadlin marka Cali ay ugu soo qasbay I'll try my best. Anoo ku hadlaya magaca Ohio International Spring Cup oo ka dhici doona magaalada 29ka March ilaa iyo April 1st. Wa cup loo dhigay in lagu daneeyo dhalinyarada because sportiga waxa uu badan buu dhalinyarada ka cilinaya. Marka markuu hore waxaan ku bilaawnay last yearkii dad waaweyn oo cuslaaday haddana waxaan ku soo danay 16 team oo ka kala socda gobolada Mareykanka marka waxaan aniga meeshaan caawa uga hadlayaa inaan Cabdirsaaq weydiiyo janada hadduu galay I don't know wuxuu meesha ka soo doonay marka waxaan ka codsanaynaa hadii uu ku guuleysto madaxtinimada madaxweyne uu noqdo inuu sportiga qayb fiican ka qaato marka waa kulliga waad salaamaya haddana waxaan halkan ugu yeeri doonaa adeer Yasiin Cali Dalab adeer Yasiin ku soo dhawow adeer gadaal baabiga marna ugu weyn Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa oo salaamayna musharraxa hoggaanka sare ee Puntland musharraxa Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Cabdirasaaq Janna gale inuu ku guuleeyo ha ku guuleysto Puntland maxay tahay maxaa dhibaato jira maxay ka kooban tahay Puntland waxay ka kooban tahay 38 qabiilo oo dhisatay 19 sano ka hor oo mid walba leeyahay isimkiisa u gaarka ah mid walba uu doonayo inuu Cabdirasaaq Janna gale markuu madaxweyne noqdo ka helo
xuquuqdii uu leeyahay soddon iyo siddeeddaas qabiilo midba midka kale waa ka qab weyn yahay waana ka han weyn yahay waana ka hunguri badan yahay wuxuuna doonayaa wax walba oo qof binu aandi u helo asagu inuu helo Cabdirasaaq waa laga rabaa sidii uu qof walba ugu heli lahaa ma u heli karaa noo uma heli karo soddon iyo siddeeddii waxaa ku soo darsantay laba qabiiloo kasii qabweyn waa qabiilka dir la yiraahdo Tawfiiq la siiyey iyo qabiilka la yiraahdo Sadama Reexaan oo la siiyey saaxa la siiyey waa kasii qabweyn ayaguna waxayba leeyihiin wax aan wadanaaba magac weyn baan wadanaa afartan bay noqdeen marka Cabdirasaaq waxaa lagaa rabaa inaad kulli qof walba aad qanciso oo ku qanciso balaaqadii iyo cilmiga aad baratay iyo PhD-gaagi iyo wixii aad soo baratay Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu marka ugu horeeya waxaan u mahadcelinayaa dhalinyaradii iyo gabdhihii ka soo shaqeeyay oo soo agaasimay xafladda tan aad u qurux badan waqtiga yarna ku soo agaasimay mar labaad waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa bahweynta Soomaaliyeed ee reer Columbus ahaayo sida ay uga soo qayb galeen xafladda tan iyadoo weliba ay tahay maalin ta shaqadii laga fadhiyo ahayd in caruurta iyo loo soo adeego filin iyo la geeyo waa iniga mahadcelinaya waxaan sidoo kale ka mahadcelinayaa asaabtii saaxiibaday ahaa oo halkan ka hadlay iyo inta kale oo laftigoodu damacsanaa inay ka hadlaan laakiin aynan waqtigu u suurtagelin intaan markaan ka baxo magaaladan waa aqaanaa waa ka shaqeyn jiray Abdow Wakaa Franklin County and Human Service waa saaxiibkay aan meel wada joognay waa magaalo aan ku aqaanay in haddii dib u Soomaaliya gaaro u gurmata ama abaaro ha dhacaan ama colaado ha dhacaan waxay ahayd magaalo markasta u taagan inay u gurmato dalkeedii waxay ahayd magaalo had iyo jeer u taagnayd sidii ay Soomaaliya u soo noqon lahayd oo gobollada kale ilaa Puntland baa ugu horreysay waxaa saasmee in ay kuwa kala dhismaana raggii aan ka wada shaqaynaynay faracada ka mid ahaa horta ma hadda waa inay hayaa waana wax markasta loo baahan yahay inaad ka shaqaysaan waana inagu dhiirigelinayaa arrinta kale oo aan reer Columbus caawa inaan la wadaago aan rabo intaan tayada gelin waxa weeye wiilka Soomaaliyeed ee musharaxa inay ah inaad u istaagtaan runtii wuxuu u yahay role model iyo jid aad falateen iyo beer aad falateen oo caruurtiinu ay dhaxlaan dhibka ina haysta oo iniga haysta qurbaha ama serviceka ha ahaado ama dhalinyarada la xirxiraaya ha ahaado ama businessyada la caburinaya ha ahaato ama immigrationka dhibka oo ka jira aad ogtihiin ha ahaato waxa weeye waa nin codkiinii meel mari kara waa inaad u istaagtaan qof walba waa ambassador Soomaaliyeed waa inuu u istaagaa wiilkaas siduu u soo bixi lahaa waa wiil Soomaaliyeed waa wiilka yagi dhaqaalahan u hura waxaan ku soo noqonayaa arintayda waxaan ka soo qaadayaa hay'addii ugu dambeysay oo aan Puntland aan la tagay oo aan ka soo shaqeynayay 2014 baan hay'adda geynay la yiraahdo Lady Development and Research Foundation
أني ينين أصحي باهين أو عن سكمل كوالا تقني and وحن مركا عن قرشها يوغوها أن جينيني organization كايس ما هين organization دولدو أي بحيسو ما هين organization هي أذكا لفند قريان وهي هاي organization أن أغوطة لقالي تبرعات إن أن دالكي كتبرع نو وقتك يغا أو أجيب كينيك بحنيني إلا 2016 كينا واسو تشوغي وحن سمين تيرنا وحل يراهدو وحن وكلفي وحي أهيد ورمحا كاني بنتو لان إن تدوبئي التمسانو أي ولي تاغناتو نظام كي أها بال يا قبيل ما شعبكو كي يميدو شعبكا ديدن ما دولادا شاية فريكلين كلا تيرته ما اللعاق لعان با تيرته أو وحي لعق بدن بي او باهان تهي او نولكي او شيمو نغضو جاينيس بو نغضي او واترا بطول ما تيري كوبي كارو ما دولة دا وحكا خلدينيهين بارتان نوع عاسان سمينيين وحانا كو سمينييني انغو او تلق اللي مركاس ان ان دادكونا اي او نغو تا awareness او اذا عدي بنتو لان ان تلفشن كيدي بان بارتان نار اسكالا ديگني سي ديالوغا iyo forums ka dhacay iyo discussionada ay dadku u dhageystaan oo inoo noqon wax un group meel isugu yimid ina ka hadal waxaan noo soo baxay surveys aan sameeynay dialogues aan sameeynay oo aan u sameeynay xildhibaanada baarlamaanka oo aan u sameeynay een wasaaradaha iyo wasiirada oo aan u sameeynay ururada bulshada oo ardada jaamacadaha een dumarka dhalinyarada siyaasinti gaboobay intaba waxaan noo soo baxay shacabka ugu wanaagsan ee Ilaahay dunida ku abuurey inay yihiin shacabka Soomaali ee Puntland shacab jecel nidaamka shacab jecel dowlad ku nool ah shacab magaalooyinkoodi 1983 gibay ugu dambeeyay Puntland garow intee la ekeyd waa ogeyn قال كأي أنت اللي أكيد قرده أنت اللي أكيد يبوساس أنت اللي أكيد ما أنت أنت اللي أكيد هاي ما ملاين كرتان واحد واحد سمين الدولة ما هن وشعبك هدي أنا هدا بشعبك إلا دك إيمان وشعبك وسندي دنين إن دبلو عشوا لهاشي دولة الشعبك ما خلدن daqaalihi baan eegnay inay daqaal u baahan yihiin waxa ma ogaanay 11 milyan baa markaa ugu jirtay account-ka oo Swedish iyo dowladuhu ugu tabarucay ay leeyihiin war hadaan isticmaalin wadamada afrikaan aan seenayna oo halka waxa ka soo baxday daqaal aan inay san jirin fergelin shisheeyaan eegnay haba yaraatay fergelin shisheeye oo jirtay maba jirin oo daqaalayba u dhigeen waxa yiraahdeen war wax sameeya waxaan ogaanay marka in dowladihii Soomaaray hoggaamadii Soomaaray ama madaxdi Soomaartii Puntland tan iyo 1998kii aanan marna u istaagin ama la iman rabitaan ah in shacabka laga saaro awood dowlad ku dhisan qabiil oo loo gudbo dowlad shacabku leeyahay rabitaan la aan baan noo soo baxday meel kastana waa umar raad inta joognay in waxa laga baxo laakiin nin u soo jeeday ma jirin okay muhiimadu waxay tahay marka dowlad waxay horumar ku gaadhaa oo kaliya marka uu shaqeeyo rule of law sharcigu marka uu shaqeeyo sharcigu marka uu sareeyo laakiin haddii ay dhacdo in sharcigu aniga igu hooseeyo macnaha de waa adiga oo gurigaagi joogo ninna usan ku xukumin oo sharci iyo midna adan ka baqaynin bay noqonaysaa haddii sharciga la waayo waxa imaanaya corruption ilaa wax aad ka baqdo ma jiraani
هدبا هرومر وحن آمسنا هاي هرومر دولدي وحيكو غاري كدا أما دولدي بكوشيري كرتا إن ستة هذا ركن أو سيستم دولدي اللي يهي إدامي استرينيهين هدبي عينا دامي استرنين دولد داسو معهن دولد تيري كرتا اسكد دا إنو هرومر سميسيه معهن دولد تيري كرتا واما حي ستة هذا ركن ستة هذا ركن وستة هذا legislativeka ama en ada en adalada furinta iyo en iyo iyo sharci dejinta saddexdaasu waa saddex parallel isu ah oo isbalance gareeya oo iska baqa oo ishakameeya weeye hadii la waayo saddexdaas dawladdaas in ay jirto ama si jirto laga ma yaabo waxa ay ku jirtay hadaba waxa ay ahayd rabitaanka nidaamka ay jecel yihiin shacabkaas waxaan loo soo baxday hadaba taas baaritaankeedii laftigeedii in saddexda aan ka sheekeynayo ee isbalance grain laha inay isku milan yihiin inay isku milmeen legislative ki sharciga dejinayay macnaha iyo executive ki iyo cadaaladii saddexdiiba way isku milan yihiin laakiin ilaahay wuxuu nagu badbaadiyay ilaahay baa wuxuu na dejiyay meel koona ah reer wada dhashay dad isjecel baa ilaahay nagu badbaadiyay haddii sheydaan aan ku dhex jiri lahayn ama caloolaha soomaaliya hadda ay ku jirto ma dhaano soomaaliya waa isku mid laakiin ilaahay wuxuu nagu badbaadiyay inta laakiin ma lagu sii jiri karaa weey ما لغو سيشري كراوي مايا لغو ما سيشري كراو حال بان اللو باهين حال كنا وحاوي 1998 ماركي أساسياش بنتولان اي أساسيين قرشوه وحو أها وروحانو حال هنون نغو دمان تسومالي ولا لأيهي وان قبيل كو قيب سنو لكن تارتر كو حاكو قرأيد صدح سنة قدهود إن لغبحو أو لغبحو dib loogu cishay dadka awooti dawladda madhicin maanta waa agoosiga soo socota waxa weeyo waa 20 sano maxay iga go'an marka qodobkaas waxa iga go'an maadaama aan khalad ka arkay ana doonayna in aan khaladkaas u culture in noqdo hadii ilaahay igu guuleeyo in saddexdaas rukun oo dawladda siyaasad ahaan aan u dhameystiro oo aan magacaabo maxkamaddii dastuuriga ahayd maxkamaddii dastuuriga ahayd oo hadaan wax geysto oo aan dambi karo impeach karaan karta isoo saari karta dacwo igu soo saari karta hadaan taas sameynin waxaan la mid noqonayaa intii hore u soo martay baan la mid noqonayaa qodobka xiga maanta corruption ka Soomaaliya iyo Puntland Soomaaliya dhanba wada dhe waxa weeye meeshii ugu xumayd buu maraya iyo in lagu faano in lagu faano in kursiga madaxweynaha la gato oo ibihay oo Chinese ku galan karo haday rabaan nin madaw oo Chinese aan calooshiisu ay ku jirto baan loo keenaya waana ku faanaayo waxaan leenahay intaas oo milyan baan madaxweynahaas ku soo baxay adeer shacabka Soomaaliyeed iib maahan shacabku iib maahan baarlamaan baa wax qaatay hadaad maqashid baarlamaanku shacabku midala shacabku markaa ma korrabtid baa maya macnaha laakiin literally macnaheedu waxa weey Soomaali oo dhan waxaan nahay korrabtid laaluushka anaga qaadana an meelaha uga hadaaqayno kulku waa inaan joojinaa oo atiraadaano si ayna saa u dhicin corruption ku meeshu u marahayana aad garanaysaan an inii sheegaynin xataa Puntland meeshu uu ka marayo aad ogtihiin in hay'adihii ugu sareeyay ay laaluush isasiinayaan hay'adihii ugu sareeyay madaxdii isugu sareysay
ilaaluush isseenayaan oo ahay tii ugu dambeysay hadda dawladda lagu riday in laga baxa loo baahan yahay hadii anigu ugu sareeyay aan laaluush baxsho maxaa u malaynaysaa ninka municipality-ga oo canshuurta qaadaya macnaha adaale weeye waxa dadka ka qaadaysa marka dambana maxaa imaanaya inaan iraahdo anu canshuur bixin maayo waayo di gurigaaga u wadataa waa inood gurigeyga maxaa uga bixi karaa marka in aan sameeyo anti-corruption SAR iga sareeya independentia teermkiisuna iga sareeyo haddaana taa samaynin shaydaan baa ila tegaya hungurigu waa xun yahay dadkii waxoodii baa cunaya laakiin waa inaan si degdeg u sameeyaa intaan cawdu bilaysto oo salaada tukado inaan si degdeg u sameeyo intuu shaydaanku iqaadin waayo ragga meesha soo maray anigu kama waandansani muwaadin bay ahaayeen laakiin waxaa la tegay dhaqankii shaydaankiina waa ka sii adcalinayaa marka waayo waxbaa laga qaban lahaa waxaanu waa wax khalada wey anti-corruption sarkas as soon as possible ayadana waa magacaabaya dal muxuu ku jiri karaayo kale waa soomaaliya oo dhan dal wuxuu ku jiri karaa oo kale oo muhiim ah in la helo in dalkaasu ee u dhammaystiran tahay dhaqaalihii systemkii financial systemkii maxaa keenay isweydiiya in ragga yagii lacagta lahaa oo ganacsatada ahaa ay South Africa iyo East Africa iyo Dubai iyo la fadhiyaan lacagaha oo halka ay South Africa ay la aadaan macnaheedu ma ahan South Africa inaga jecel yihiin waa Soomaaliya dhulkooday gashan lahaayeen Kismaayo iyo waxay gashan lahaayeen xamar iyo boosaaso iyo bay gashan lahaayeen waay maxay u dhacday inay meelaha la aadaan mujacayl bay u qabaan maya waxaa weeye ma jiro financial institution Soomaali maanta kama jiro waana inii caddaynaya calanka astaanta waddanka waxaa lagu gartaa waa calan waa lacag waa heesta calanka iyo assembly war lacagtayadii ma jiro dunida lacag waddan lacag shisheeye ee u tahay local currency-giisii maanta Soomaaliya waxaa lagu kala kataa dollar micnaha waa konton iyo labaad state-kiiso America weeye qofka miskiinka oo wax ku baryaya haddaad tiraahdid ma hayo wax wuxuu ku leeyahay adeerkan igu soo tuur maxaana lagu tuurayaa shilin baa lagu tuuraya micnaha waxa lagu kala gato waxay noqotay dollar adeer hadda 20 sano jiraa haddii waagii dowladdu duntay wax lagu kala gadan jiray dee maanta dowlad baa nahaye aaway shilinka yagii aaway astaantayadii shilinkii soomaaliyeed aaway identity-ga yagii aaway calanku la mid yahay waana maqan tahay macnaha shilinkii lama isticmaalo devaluation baa ku dhacay sicir barar buu galay disuse buu noqday maba la isticmaalaba haddiiba miskiinkiiba lagu siinahayo wax weliba dadkii dhib bay ku tahay inuu ku faraxsan yihiin ha u malaynina soomaaliya lagama shaqeeyo inta shaqeysa waa garanaysa waa inta askartay meelaha ororoda iyo inta gabdhaho meelaha qaad ku gata iyo inta shaha meelaha ku gata halkee bay ka keeneen dollar dollar kuma shaqeeyaan mana shaqeeyaanba miyay ku faraxsan yihiin marka lacag shisheeya oo hard currency ah in la yiraahdo shaha ku iibso xaq ma ahan mana laga baxayo waxa kan inta dhibka dadka lagu hayo maxaa jiro oo kale lacagtaadii hard currency-ga ahayd ee taa dollarka la sheegayo ama xoolo la dhoofiyaa ku soo gasho ama kanuun la dhoofiyo ama beere la dhoofiyo ama 2 bilyan oo annagu aan diro waddanka ma fariisato waddanka ma fariisato usbuuciiba 2 diyaaradood baa yimaada Jibuuti baa loo qaadaa waayo bank system balihin inta ka shaqaysatana waa in yaro farakuturisa anuu ma raba inaan hadda magacooda sheege maxaa kugu dhacay marka shilinkaagii oo identity-gaagii ahaa oo local currency-gaagii ahaa waa baabay ma jiro
هار كرنسي ما هي ستيد أو وضع كرالة أدر من جيبوتي وصوماليا نغطي قرما عاصمة دي صوماليا جيبوتي اللورر ما قرن كديد وحا أغوه الرأي عن سمين أيو حاوية ولد فدرال كانوا كلا شقين أيو لكن بنتو لان تن أغوه الرأي عن كسمين أيو إن عن شرع كسو سارو موبايل كان دولار ك لغتورو أيو إنشين صوماليا لغتورو إن شيل الصومالي لقى طوره إن بنجي قد ده بنتولان ومال كستا ودابشيل كفرة كرتو دابشيل نبى إسكاله أي كفرة كرتو عن كفرنه وويلش بتو كل ما نيجي كشقيستان إن بنجي جاز لقى ده سمايو ديفيشن كي هار كرنسيكا أو دولار كي يقال كارن أوفريستو إن حول هذا أما بنوك تجرا under the auspices of wasaaradda bangiga dhaxa in noqdaan oo bunuug caadi ah in noqdaan haddii aan taa sameynin oo financial institutions kaagi adan taagin adeer ma dhic karto wadankii in la maal gashado Soomaali ba maal gashanayn shisheeyaan maal gashanayn laakiin haddii la rabo in la maal galiyo waa in financial institutions kale taaga environment ama dabeecad soo jiidaneysa maalgashigana la abuura taas ayaa maalgashigu uu ku soconaya taas ayaa dib ugu noqon kartaan oo $300,000 ama $50,000 haystaan wax ku sameyn kartaan inta aad warshad China ka soo qaataan in ilaa 34 qof ay ka shaqeynayso shaqada taas ay ku abuurmi kartaa That is why shaqeeyo abuur milada way dawladdu ma kaafayn karto inay dadku dhasho qasiiso private in investor riskina ma dhacayso ila financial institutions ay dhacdo kulka wiil kasto oo soo baxa oo habar ku soo daasho islaan ku soo daasho oo jaamacad ka soo saarto waa inuu bada jeexa barina lagu soo weydiyo lagu yiraahdo ma gafahaysta بين إني شيء مايو مقالة ذا من يابلس اللي يراه ذو وح يجو يمد هبين حفلات أسماني توبن ويل أو أنجره وكو أقان أو دخاتير كتشرت أو فيتنرز كتشران باي يمد أو تني ميكس كسوت شيء ومسك هذه ذلك أو درين غريسي وي مسك هذا سؤالك كسع التكور أتفيل يسمد حنا إنه يجرو هذا رمص عنيس arinta kale oo dal jiritaankiis asagana ah muhiim u ah oo bilaar u ah waa waxbarashada Soomaaliya boqolkiiba 30 baa caruurta iskuulka gaadhay iskuul aada boqolkiiba 30 kaasna dowladda kama bixisay waa lacagaha adirtaan iyo kuwa waalidkood markuu shan dhalay midhaamid uu awooday inuu $15 bishii u ka baxo oo waliba haduu waayo asagoo imtixaanka u fadhiya banaanka la saarayo haddii imtixaanka foofarku u fadhiya dibna uma soo noqonayo glasska laga saarayo boqolkiiba 70 aan iskuul aadin ummad jiilkiina bedeli lahaa haddii ayna boqolkiiba 70 iskuul aadin adeero wadankaas muxuu noqon karaa wadankaasu muxuu noqon karaa wadankaasu umaleen ma wadan jiri kara inuu yiraahdo ilaa anagu way tageyna sodonka soo haray oo iskuulka aaday haday xataa xirfad la bari lahaa wax dhanbay ahaan lahayd waa kaleerka haduu dugsiga sare ka soo baxo wuxuu sameyn karo waa warqad inuu qoro umad wada karaanaya arkay adeer marka aad wax baranayso waxa loo baahan yahay wax barashadaadu inay la dheelitiran tahay lana jaan qaadi karto resourceiga ama khayraadka wadankaaga ka soo baxay waxaan leenahay xoolahi veterinaries ma haysano waxaan leenahay dadkii dhakhaatiirti iyo nurse-ki ma hayna gabdhiiba isku dhimanaya waxaan leenahay kaluunki ma hayna dadkii aqoonta u lahaa looxaan ma samaysan karno dubay baan ka soo qaadanayna waa in wax barashada innovation lagu sameeyaa oo laga dhigaa
technical schools. Waa in technical schools ki laga dhiga oo la raadsada oo la waxeeya waana la sameyn kara ayaga isfurfuraya tartiib tartiib laakiin aragtidaas hadaan lahayn adeer Soomaali waa la qaadanaya ki beeraha falan kara qaadanaya ki xoolaha daaweysan kara qaadanaya waa in technical schools kaas ay sameysmaan kaagama baahna inaad adigu shaqo siisid veterinary soo baxay intuu baabuur qaato daawadiisa qaato xoolaha soo duraya $200 shilin ka soo helaya dollarka afkayga yaan marin waan hata dowladaha taxiga ku qaato soo ma ogeedin dollarka en waxa ku soo haray warto dabaatan kan 70% kan ciyaalkaan iskuulka aadin seeku badbaadinna misidaana ku fariis ku fiirsanaa 20 sano dambe kuma fiirsan karo waa in cunug kasta oo iskuul gaaray oo iskuulki aada ma ahan arinaan iska leeleeyahay ma ahan arinaan iska leeleeyahay ma ahi siyaasi beentina ma jecli waa wax la sameyn karo waana qasab in la sameeyo oo saa loo arkaa si dalka loo badbaadiyo waa maxay iskuulaadkii public schools-ka ahaa ee waddanka ka jiray intaan dawladdu dhicin waa in dib loogu ceshaa in caruurtaas iskuulka u aadaan sida iskuulkii Cumar Sabatar Gambool kulli waxa way waa private waa in iskuulaadkaas oo dhan kuwii cashuurta lagu dhisay dib loogu furaa inay public noqdaan oo ciyaalka free u noqdaan هل كان معلمين تلعقته وذاك كان يساعد فيري كديك تي؟ That's another question. وحنسوي علينا يا وحن لورنتشر الناشنال سيرفيس ويل كسا ودوكس السرقة صباحي وقال كعيد دكان example قال كعيو سو جورجي سيتشوجا إنه elementary school is كسنة كاسور ديجو أو ناشنال سيرفيس كا. ما ها أذى كمر كوسو هاري وها كوسو هاري هذا دبوشي primary school is كي إن دولت أبحثه secondary school is كي ويبحث كرتا. waa bixin karaan waa wax la bixin karo waana muhiim in la baxsho waana qasab in la baxsho waa wadanka ay ku jirtaa in la badbaadiyo 70% oo caruurta hadii kale bari aday ku dirdirayaan dhaqaale waa loo heli karaa hadii la xafido corruption kala xakameeyo maxkamad la isku taago anugu aan baqo oo ninka iga sareeya anti-corruption ka usuu raba ii geli karo haddii dawladdu ay khalad sameeyso ay dhacdo waxa weeye waa la xakameyn waa la heli karaa dhaqaalaha service kaas dadka loogu qabta caruurta iyo maatadaas dumarku isku dhimanaya waa la heli karaa waa wax la sameyn karo waana qasab in la sameeyo waana la awoodaa adeer haddii Djibouti ama Ethiopia inta diyaarad iga qaato Chad garawe ay 100 kun igu geyso 100 kun caruurta waa u badbaadin kara Soomaahan diyaarada hadda aan dadka la raaco maxaa iga reebo inaan la raaco maxaa dadka ka duwana maxaa dadka ka duwana bal adigu $100,000 17 jeer oo aan tagay ka soo qaad Ethiopia 20 jeer oo aan Nairobi tagay ka soo qaad 20 jeer oo aan Xamar ku tagay ka soo qaad war adeer lacagahan dalka iska leh anigu diyaaradda shacabkeygan la raacayaa adeer farac aadan diyaaradda dhinac la fariisanaya hadaba waa la fadhiyay maxay ii diiday waa macnaha waa wax wax laga qaban karo waa wax wax laga qaban karo hadii reality la eego waxa ku soo haray tan igu daran oo ah warsidee shacabkan gacanta aan ugu soo celinaa awoodi dawladda waxaad ogtihiin taariikhda dawlad badbaaday dunida system dawladeed oo badbaaday dunida
inuu yahay sistemka dimuqraatiga ah, sistemka shacabku dowladda leeyahay. Ciidamadii iyo wixii jiri jiray dhammaaday, shucuyadii dhammaatay, boqoradii dhagtaan la haystaa, wax soo haray bal adigu ii sheega. Moutstone iyo tage election bay u dareeraan iyo xisaab. Haddaan taa la helin adeer kuwaas oo kalaan nahay, waa in awoodda siyaasadda dib loogu soo ceshaa shacabka. Adeer sool waxay ku baxday, sool waxay ku baxday ninka tuulada ugu sheeya ee sool joogay. ما أقول إن دولت إنه ليه هي دولت إنه يشرتها سببتها جرى وا دولت تالي لحد إني لحبي أنا ماشى كوقيب سنية لكن هدي جاري لهيد أو طول هذا نك تشوجا أو عضين لها أو صار صارن لها ست كونسل ذيسة هي ما يركيسة وعلى من دولة أو من بورصة وطة وسنو إيمان كرين هذا عرفت أنا مرك إن اللامجة تاجنا إنه اللامجة ساعة وصع إنه أن شن حق وجدتين شن حق وجدتين كيلومتر هذا المترين ندي كل قوة إن شعب كدب لوجو عشاء لهانشها دولدة سانو بتبعنا محي أباهنت وح أباهنت هاي كل بقاني جهدان هاي إن أنا لسوجين شن سنو إيه أفر سنو iyo saddex sano iyo laba sano laakiin aan sameeyo guddigii doorashada xorta ahaa guddigii fundamentalistki processka lagu gaari karay democratizationka inaan sameeyo guddigii doorashada xorta ah guddiga xuduudaha ilaa goboladii Puntland awl shan gobol bay ahaayeen ee degmay hadda waa sagaal saa isugu dhaxmilmay oo boosaaso kaliya gobolkii bari ahaa baa hadda saddex ah goboladii in la kala saaro la xuduudeyo degmooyinkii in la xuduudeyo waayigana wax loo baahan yahay tirakoobku qasab ma ahan wadankan in badan bal laga meeba deganaba laakiin meelaha laga degan yahay waxa ay degan yihiin in boqolku qof oo dawladda ay deganta ama konta qof oo in loo sameeyo voter registration marka xuduudaha la dhameeyo kadib kadibna la dhiri galiyo xisaabti boorasigoodan la adkeeyo ayagu u tartamaan dawladaha hoose saddexdi xisaab oo ku soo baxda marka ha u tartamaan dowladda dhexe iyo lixdan iyo lixda la sheegayba ha u tartamaan waxay noqonaysaa marka dowlad dadku leeyahay dadku dhowrto dadkuna la xisaabtami karo waxay noqonaysaa dowlad laamiga ka baxsan oo tuulo kasta gaartay sababtoo ah magaalo kasta waxay leedahay in sidii consuladeed ayagu soo doorteen municipality bay leedahay intii ay dhowri lahayd magaalo ku jirta 400 kilometer ee garowe ka dhowri lahayd wax waa wax la sameyn karo waana waxa ugu horeeya oo ayadana ku dhaqaaqayo hadii Ilaahay ugu guuleeyo waa jiritaankeenay ku jirtaa waxyaabaha aan ka hadlayo ma ahan anigu airport baan dhisayaa Turkiga ay dhiseysa ma ahan kaas aan sameynaya laakiin marka ugu horeysa waxa wax lagu badbaadin karo ama dad ha noqoto ama nidaam dawlad ha noqoto aniguna aan ku badbaadi karo dadkana ku badbaadin karo een dambiina aan uga carari karo waa inaan ku dhaqaaqaa arinta abniga abniga een adeer yasiin ba ka hadlayay waxaan u maleynayaa inaa akhristeen een and UN monitoring group ki report ki kaso baxay November 2017 I think was November 9 qofki akhriya naxdin weyn baa galaya waxa een ay qorayaan waana wax jira oo cad oo tilmaamayaan oo hata ay magacyo ay sheegayaan adeer ice ki iyo qolihi kaso jabay Syria qolihi kaso jabay Yemen qolihi kasoo jabay Iraq meesha kaliya ee safe haven u noqoto waxa la sheegay inay tahay Golders Range buuraha yaga waliba buuraha bari dooma fara badan waxa lagu qiyaasaa bishii in ay soo gasho isku celcelis laba doon oo wada hub iyo rag
oo ay wadaan doomo kalluumeysi oo ayaguba sharci darra ah halista ka xun maxay tahay taas oo caawaanan ogeyn wax hada caawa ka degaya wax ilaalin inay jirin waa dib jira arinta halkaan iyo tukarraq iyo laascaanood ayaduna waa arin kale oo ayaduna maanka aan qaadi karin kolka wadanku wuxuu ku jiraa marka wuxuu ku jiraa qaab qowseyn aad u maleysid dadkiina in ay ama wixii hoggaanka u ahaa ay maanta ay sida ay ka yihiin ana garan karin anugu ana dareemi karin waayo waxaan aaminsanahay sovereignty-ga wadanka haddii ay ka maqan tahay in yar in khalkhal dastuuri uu jiro in ay nidaamkii social contract-kii ummaddu ay wada dhigteen ee dastuurka ahaa ay wax ka maqan yihiin haddii marba la khalkhaligeliyo xuduuddaada khalkhalgelin ma ahane qaar baaba la haystaa aniga waxaa iga go'an inta awooddayda ah in aan borderskii dastuurku u qorayay ay soo noqdaan waana soo noqon karaan oo waxyaabaha inii sheegayay baa soo celin karaa iyo waxyaabo kaloo lagu daray tuuladaas degmada laascaanood iyo degmooyinkeeda dadku waa inay dareemaan inay dowladda leeyihiin dowladduna gaadhaa iyaguna ay yeeshaan soomaaliya waxaan aaminsanahay in qofkii maanta ku fekera gobol baa badbaadi kara soomaaliya inteeda kalaa xun iyadoo ay xun tahay inuusan fikrad dheereen ama ku jiro khiyaali dhow waxaan aaminsanahay soomaaliya inuu aniga jirkaygaas yahay waana iga dhab xamar baan ku dhashay adeer raas kambone hadday uu dhib ka dhaco oo xabad ka socoto raas caseer ma badbaadaysa waa kii gaara haddaan loo gurman waa in soomaaliya sidee u soo noqon lahayd nabadgelyadiina u soo noqon lahayd sovereignty-geedana u soo noqon lahayd sharafteedana u soo noqon lahayd laga wada shaqeeyaa puntland ma badbaadayso haddaan soomaaliya aan la badbaadin puntland waa hooyadii soomaaliya intaasoo sane u fadhiday inay soomaaliya raadiso ilaa ay dib ka soo dhalato soomaaliya waa hooyadii federaalisimka soomaaliyeed waa inay wadaa taas waa inayna ka fariisan waa inayna kursiga dambe fariisan waa inayna sugin sanadka ugu dambeeya inay tiraahdo 4.5 dooni mayno adeer 4.5 dooni mayno kugu dayn mayso ku dooni maayo ee waxay u baahan tahay miiniskii aad ku shaqayn lahayd miiniskaas waa igu ballan inaan ka shaqeeyo galmudug dadkaan u jecelahay daris bay ila tahay dhibkooda iyo qayladoodan waa dhibayaa somaliland same dowladda federaalka ana waxaan diyaar ula nahay ama anigu aan diyaar ula ahay ama nin kasta soomaaliyeed uu diyaar inuu ula noqdo ay tahay in uu la shaqeeyo in uusa ku fiirsan waxa ku socda inuu garabka qabto inuu yidhaahdo maantaan bilaabaynaa doorashada 2020 ka sheekaysan mayno sanad kadib ka hadli mayno maanta aan ka hadalno si aan waxaan uga bixi lahayn soomaaliya dibna isugu soo celin lahayn soomaaliya inay dib ugu soo noqoto shacabka oo laga saaro 4.5 iyo qabiil wax ku dhisan lacagta aan ka sheekaynaya baan kala shaqaynayaa sababtoo waa in la helaa national hard currency fadhiya resource distribution-ka ayaan kala shaqaynayaa fulinta fundamentalist-kii federalism-ka waa in lagala shaqeeyaa waa inaan ka dhowraa proxy war ama dagaal
لسوم من جوريا أو خليج كقيمة هذا إن لقدمي الصومالية الصومالية هي اللي وبعد إن ولا ليال وين قد رجعي إن لكن وأوصل سفري بل إنت أصو كله إن إني لو ذاقه إن سفر دير بأوصل مري إن مركو وهو رئيسه إن سيدا هرب إني جم هاد علي وإني جم هاد علي نيا وقت قيمة على عادي سيسان إن دقيس قاعد دقيستين وشعورتي إن هاد كده ريمي حتى أنت هل اللي وياي معلم بعنا هاي إن وحاني نجبا هنا هاي إن أديد عيسان ويلكيني إن رير كولومبس بعنا هاي إن أديد عيسان هرتوا وبعنا إن وحيقول دعائنا إنسان هدي أي واحد أنجا أن أما أنجا شر يقول نقول إنسان أما ضدك عن شر كل نقول إياه إن إلهي واحد كله يقول بدله إن هدي خير إيه تهينا أو أي ضد كاس واحد عن قوته خير إيه تهينا إن إلهي أيضنا إن يقول جريسي أو شنو يقول دبين إن سعدالكو وسعدال دير وسعدال أنفذوذين وسعدال مدوها هاد السديد بلوضو الدنباعة سيسعونا يهدى بدالنا هيبا وهادا إن قرقيقين وحان سوموغا هاي بل وحان مريي ان قبل لذا مريك كعفر قبل كبضان مابا مريمبا إن ده سعداء الكاسن إنه تشوكسي سيسان أنو لالوش بحين ماي هدا رم بيني شيء I'm not going to be لالوش سببتوه وح أكهل لها يو رم بين ويه هدا اللي بين مليون لالوش كبحشوه هذا تبين تبار كده بان أذين كأنه كتر يا تيب كأنه قبل كلا بحيا سو ماهن لما مليون ما أنت إني كشان إني دافع يا عقل ماهن وأنا إنه قرطاء een kulka taas ina sameeyo een aakhirana nuu bal masajideed halaga baaro hadda baanta wadaad baan lahayd wacdid bal masajideed halaga baaro laaluush kan corruption ka oo wax laga danaayo horta wadaadad maxay ka yiraahdeen soo haaran maahan in ma adeeriyo hadaaqa joojiye barka joojiye ina tirada intaas ku soo baxay ina tiradaan weey tuug yahow waan laga dadatee meel naga fariiso aad qabataan odayaashana waa wax waa tari kartaan een horta laaluush bixin maayo laakiin waxa jeebkiina ka bixisan waxaan ku soo saaraya qof aan laaluush cun ahayn oo xalaal ah oo lixdan iyo lixdaas raga aan isleeyahay waa ku xalaal waa taa kuleynaya inay soo baxaan haaran ma rabna laakiin waa ka dhigayna adeer waa laga dhigayaa insha Allah een waxyaabaha hadda uu ninka ku hadlayo ee waa runtiis mararka qaar kood waxay isleedahay laaluush laan wax ma soconayaan laakiin hadii la shaqeeyo waa irregularity fiiri laaluush aad oo xildhibaan la siiyay election kaas wuxuu ka dhigi karaa wax illegal ah waana illegal laakiin maxaa maqan fundamentalistki aan hadaa inii sheegayay oo aha saddexdi rukun ee dawladdu lahayd waxa badbaadin laha waana ka shaqeynaynaa ayada laftigeeda een wasalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh